كحنو بدا عص 24 تي في سناتر مصطفى قدح وكاتر سنقل كسره بارلمان كصوماليا يا وربحين تاني قري سبب تدبت كدن بيس اسكودق حيرات دهودة كل قاقضي حكومة فرماتشو ملحة علاية يومد الصوماليا دو قبتا توابت سواشن وحي كسو عرور ايسا هدية اي صوماليا تهي تسيرة دكالية دينا عيرك لغسو قلي كرو نباد ينرول قيل ايانو هيا يكوان دعون كران هدية اي حكومة فدرال كي صوماليا حكوم تورنما بحدودها بدا يبرغا ادولك ايكوان دعون ايسو iyadana qeyl ayaan u hayaa ugu dhuuman karaan cid ay u jeedada kale yihiin hadii ay dhibaato haysato dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay maana qura si daacad ah u la hadli lahaayeen una muujin lahaayeen inay ku xuyeen xaaladda ay ku nool yihiin iyo umusha ku dhigbaxaysa wadooyinka xiran ee xamar kadib marka la waayo meel cusbitaal loo mariyo iyana qeyl ayaan u baari lahaa haba igaga hor yimaadeen dad badaniye sidaas darteed aqligu waxa uu naasiinayaa inaanay talaabadan ahayn mid loogu danaynayo ummada Soomaaliyeed arrimaha aan kor ku soo sheegay oo dhami waxa ay muujinayaan inaanay dawladda federaalka ee Soomaaliya awood u lahayn inay xakamayso soo galitaanka Soomaaliya hadii ay tahay muwaadin iyo ajnabi midna tusaale ahaan diyaaradaha Ethiopian Airlines maalintii waxay hargeysa ku tagi jireen laba duulimaad oo lagu qiyaasay inay qaadaan qadar ahaan ilaa 200 oo qof halka xuduudka wajale ay maalintii isaga gudbi karaan dad lagu qiyaaso 3000 ilaa 4000 oo qof ah taasi oo aad uga badan inta diyaaradaha ku timaada Hargeysa maalin walba mana ahan wajale meesha kaliya ee la isaga gudbo ee waxaan u soo qaatay tusaale ahaan marka aad isu geyso dadka diyaaradaha ku soo gala maalin kasta garow ee Hargeysa iyo Xamar waxa ka badan dadka ka soo gudba xuduuda barta control ee wajale oo kaliya marka xaalku sida yahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ma waxa la gudboon talaabadan ay qaaday ay tiri hawada ayaan ku xirayaa mise waxa la gudboon inay sameeyaan qiimey ku qotonta xaqiiqda xanuunka COVID-19 iyo sida wax uga qaban karto oo run ah dadkuna ay ku qancaan waxa ay dawladdu sameysay haba iska yaraadeen inuu yahay wixii saxdaha ee qaban karaysay xanuunkan wax ka taraayay dawladaha adduunka ee xaaladan emergency-ga la tacaalaya waxay xireen xuduudaha dhulka iyo badda oo ka halis badan kan cirka way dhacday adduunka in la isugu hoos dhunto xaaladaha emergency-ga sida tan maanta adduunka ka taagan oo kale oo dawladaha culka ay isaga faa'iideystaan godololooyinka siyaasadda iyo fursadaha dagaal ee mid kasta ku jirta xaaladda waxaan soo hubaa inaanu aqligan wanaagsan iyo isu soo dhawaanshaha ummada Soomaaliyeed ka fikiraynin kan waxaan sameeyay ujeedada xayiraada Soomaaliya ku dhawaaqday kaliya waa mid ku qotonta cadaawad iyo dagaal ay kula jirto dadka reer Soomaaliland waxaana lagu yaqaanay intii uu farmaajo madaxweynaha noqday ma dawladda Hargeysa korkeeda ka celisay diyaarad soo socotay 3 saacadood ayaa iga dhaadhicin karta maanta dadkayga ayaan u turaya oo 2 maalmood ayaan furaya hawada kuwa falay Dubai saarna trauma hindibay ahaayeen ee halista la geliyay noloshooda soo jeedin aniga oo mar walba qudaraynayo inaan helo wax Soomaaliya wada leedahay haddana waxaan kula talin lahaa madaxda Soomaaliland inay meel iska dhigaan wada hadallada ay la galayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya inta uu madaxweyne farmaajo hoggaaminayo wabillahi tawfiiq Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe telefishinka badcas.